wiilashii isu dhigay badbaadada ummadda soomaaliyeed ee qaraxa ayaga isu dhigay ee afartii qofoodoo ku shahiiday haddii ilaaha yidhaahdo qoyskooda annagaa kawarraynayna ka maamul gobol banaadir ahaan y qoysaskooda waan noola keenayaa waa la fadhiisanaynaa hadday ilma ka tageen hadday waalid ka tageen intaba waan la fadhiisanaynaa annagaa kafaalo qaadeeyn hadday agooniya ka tageen haddii ilaaha yidhaahdo inshaa allah waxaan rajaynaynaa inshaa allaahu in sidaas looga wado warray doono qof kasta haddaw tago inuusan tegin haddii ilaah yidhaahdo ayuguna waxaa laisweyddiinayaa maalinta qiyaamada qofkaani maxaad ku soo dishaasna ma yaqaanno kii la dilan wax lagu dila ma yaqaano maanta qaraxii ugu dambeeyeood garo karteen oo liida ka dhacay waad ogeedeen imisaa qofaa ku dhimat meeqo dhallinyaraha ku dhimat maxay galabsadeen waxaa laga yaabaa in intay salaadi soo dukadaen qaarkood meesha ay joogeen ilaahay rasuulkiisamad xadiiska muxuu ahaa qofka salaad subax dukado dimada ilaahay ku jiraa lama dhihino dimadi ilaahiyay dadkuu dhaafayaan warwaxaas waxaan ku sheegna ma naqaano inshaa allah waa mahadsantii shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan toddoba iyo tobanka degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah